كلها ديجان كدقمة بالجبل يا كالفرد أي مانتي سكوجي مادين كدورتي ما يركحين كعصوب إنه هذا محمد عبد السيارق سدوا كلنا عود أغلبية ذي حلك كهذا ما يركحين كهرمولي جامع يوسف وقارن كل كاسمات وقدومين أي ما يركح دقمة بالجبل يا فوريتان هذا الذي سوى حكم ذاها ما أنت وايد هايبش ستيت واحد اللي بنادى كلها ديجان كدقمة بالجبل ودورتين قدوم كحينك دقمة محمد عبد السيارق إنه هذا قدوم كحينك دقمة بالجبل waxaan leeyahay ilaahay xilka loo dhibay haw fududeeyo saaxiibkay mawlid jaamana xilku waa meerto anu aroortan ka tagaya ka maxamed aroortu ka tagaya marka xumaal ma jirto si aan u shaqeyn jirno sidoo kale waxa ka hadlay mas'uulka cusub ee loo doortay xilka maayer ku xigeenimo ee degmada Balugwale Maxamed Cabdi Siyaarag iyo mas'uulkii hore xilkaasi laga qaaday Mawlid Jaamac Yuusuf ilaahay iga baridan ilaahay inuu isqira xilka inta ku leeyahay بسم الله الكريم أنا قلنا إن التدالو وعنبا عن كالتدالو الشقة حقي ذا على عوضة معنينا لقول الليلي أنبا عن كالتدالو حق مقالفة والرجيلية walaalkay oo ila mid ah Maxamed Cabdi Siyaarag oo maanta aanu loo magacaabay maayirkiinka waan ku hambalyeeynaa gabagabadii waxa soo afmeeray barasaabka gobolka Hawd Ibrahim Cali Xasan oo ka hadlaya hawlaha shaqo ee looga baahan yahay dawladda hoose degmada Balugwale iyo xaaladda deegaanka daruur ka jirta ciidda horumarka degmada laga doonayo dawladda dhexe waxay awoodaydan ku beeriso laakiin ciidda number 1 marka hore la rabo degmada inay horumarisaa waa golaha deegaanka hadda de xoogay ba xagga ka jirta xadkan de Itoobiya la wadaagno dhinaca waliba dhinaca Itoobiya xoogay ba ka jira oo dareenka dadkuna uu aad u yar kacsan yahay laakiin anigu tala ahaan waxaan oran lahaa de maadaama aan barasaab xad jooga aan ahay oo xadka Itoobiya joogo waxyaabaha aanu ka wada hadlaynayna arrimaha xadka la iska kaashada ay ahayd in la istajiyo oo dadkuna ay istajiyaan waxba dhaca ama waxa weeye shacabka ka xumaadaan ama maamul bay ka xumaan karaan maamul qayb ka mid ah ka xumaan karaan ama shacab bay ka xumaan karaan qaladka dhaca haddii qalad kale lagu saxo qalad kale ku sii geliyo mid kale sii geliyo murug waxaas weyn ugu ballaaranaysa marka dambe marka anigu waxaan soo jeedin lahaa dadkuna inay istajiyaan oo aan la ballaarin dhacdada runtii xadka meesha ku dhow ka dhacday eeriyada gaashaamo runtii ka dhacday barasaabadii de halka la gudboonaa ee hawlaha u xil saaraana inay awoodooda ay de runtii ay ka hawlgalaan oo in xaaladda de damiyaan runtii gacanna diyaar baan anagu dhinacayaga runtii u nahay gudoomiyaasheeda dhinacayaga inaanu gacan ka bixin Cabdiraxmaan Samariye TV-ga caalamiga oo Cable TV degmada Balugwale